xildhibaan cismaa faarax warsan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee deegaanka buu hoglee ayaa maanta mar u laadlayay qaar ka mid ah warbaahinta gobolka itoobiya wuxuu hambalyay iyo bogaadin u diray salaadiinta ruuqaasha waxgaradka culimaadiinta iyo weliba garaadada boqorada ku guulaystay sababjirida xaalad gooba nabadgelyo darre ee ka tagnay deegaankaasi sidoo kale xildhibaanku waxa uu dhalule culus dusha uga tuuray wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda soomaaliland sarbaan ciise axmed xagle toosiye oo uu tilmaamay inuu xaalad nabadgelyo darro ka wado deegaankaasi sidoo kalena sheegay inay jiraan ciidamo u gaaray wasiirka caafimaadka soomaaliland sarbaan ciise axmed xagle toosiye waxaan kaloo aad iyo aad iyo waan ugu baaqayaa dadka deegaamadaas inay qaataan nabadda oo ay karaamada ilaaliyaan madax dhaqameedkooda oo nabad wax ka wanaagsan ma jiraa in nabadda ay usoo jeestaan oo nimcada ilaahay siiyey maanta deegaamada buu hoode waa dhulka soomaaliland waa dhulka ugu roobka badan la weeyey nimcada ilaahay siiyey iyo nabadgelyada madax dhaqameedkoodii isugu hawlay ilaahayna isugu keenay in ay taageeraan oo soo dhoweeyaan oo ay cudud siiyaan ayaan aad iyo aad ugu baaqayaa dadka deegaamada cid kastoo waqtigii hore iyo haddeerta waqtiga loo ballansay ka hawlgashayna jisaallaa khayr baanu leenahay waxaanu kaloo aan usoo jeedinayaa xukuumadda soomaaliland dadka hubaysan ee ku nool deegaamada buu hoode ee ayda wareegaya in la qarameeyo dadkaas oo xukuumadda soomaaliland ay xilis ka saarto dadka ku nool deegaamada buu hoode ee hubaysan ee tignikada wata ee u baahan cid qarameysa waxaan runa haddii soomaaliland ay qarameyn weydo dadka in meel kale laga doonayo oo dad kale oo ciidamo u baahani beri ay qarameysan doonaan isagu ka arooyo sccdc soomaaliland isaga unbay xil siisa lama odhan soo xiray ciidamadaadii iyo tignikadaadii isagay halkii u joogaan marka cid markastoo nabadgelya dhacdo waa waxaweeye gaadiga ka hawlgala nabadgelyadarada weyn shaqaaqooyinkan talex ka dhacay koobay ka yihin tii horena igaarhiya tanla igala dabada ka riixaya waxaa jirta tignikada dadkaa lagu wadaagay tignikadii budlaan bay ahayd laba usbuuc ka hor waxay yimaadeen maamulka budlaan wasiire ka yimid deegaanka woodwood nin baa ku dhintay halkaas iyagoo meel macno ka qodanaya deegaanka nin baa ku dhintay wasiiradii budlaan bay ahaayeen kuwan iminka shaqaaqooyinkan u dambeeya dhaqdhaaqyadan buu hodeegaa wadaa budlaan waxaan leenahay faraha kale wax deegaamada soomaaliland ayaan ugu baaqanaa xukuumadduna ilgaar ha ku eegto oo ha u lahaato waxaan ognahay inay ciidamo kasoo rarayaan gaalkacayo iyo inta ku xaydaaman oo ay kusoo wadaan xadka soomaaliland ganacsi ciige adamiyami tv shirka madaxa banaan ee buusha tv magaalada